salaadiinta uqaasha iyo aqoonyahanka degmada Sayla ayaa taageero muujiyay loo muujiyay irgada nabadaynta oo aan baxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhinaca kale uqaasha iyo aqoonyahanka degmada Sayla ayaa cadeeyay inay garab taagan yihiin Sultan Aadan Sultan Amin Sultan Faarax oo qayb ka ah irgada nabadaynta waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaan hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa gudida nabadgelyada ee irgada ah ee ka anbabaxday gobolada Soomaaliland ee u anbabaxday gobolka Sool waxaan leeyahay oo ugu ducaynaya in Ilaahay irgada ka aqbalo oo ku soo guuleystaan oo ku soo nabadeeyaan oo ku joojiyaan dhiiga daadanaya ayaan Ilaahay u baryaynaa kuwii dhintay ee ku dhintay dagaalkii ka dhacay Laascaanood waxaan leeyahay Allah u naxariisto kuwa dhaawacana waxa leeyahay Allah u malmaliyo gacan malaayika Allah mariyaan leeyahay waxaan leeyahay garaadadan mid baan leeyahay ismada halkaa jooga garaad jaamac ka mid yahay garaad Ismaaciil waxaan leeyahay walaalayaal ergada aqbala nabadda ku soo celiya nabadgelya nuwaasna nuugale nabadgelya nasteexale ilaahay rasuulkiisu waxay yidhaahdeen aslaxuu baynahuma waixdaruu ilaahay wuxuu yidhi aslax bayna naas ya waxay ka horeysaa in ay ka horeyso salaadaba ayuu ilaahay noo sheegay oo loogu horeysiinayo in aslax bayna naaska loo horeysiinayo ma laha shuruud ya aslax bayna naasku waxaan leeyahay walaalayaal ku soo noqda ya sulx wal khayr uu ka khayr badan yahay sulxigu wax kasta oo la sheego rasuulku wuxuu yidhi ilaahay taasuu inagu amray calayhi salaatu wasalaam waxaa idin leeyahay war nabad tubti nabadda ku soo noqda waxaanu taageersanahay waftiga nabadda u baxay ee suldaankii Soomaaliland hoggaaminayo Sultan Xasan oo uu la socdo suldaankayagii guud ayaanu taageersanahay oo aanu u qabannay shirkan jiraayid cid allaale ciddii nabadda soo dhaweynaysana kala mid baanu nahay haddaanu nahay beesha ayuub waxaanu marka hore nahay waxay Soomaaliland tahay waxaanu taageersanahay ergada maanta u baxday erga Ilaahay oo hor Ilaahay u socoto ee dhiiga walaalahood ee daadanaya inay qaboojiyaan doonaya ayaanu taageersanahay waxaanu walaalahayaga kalena ka baryaynaa inuu la qaataan ergada banaanka u soo martay danahoodii uga timid ee calanka cad lulaysa in Ilaahay iyagana qalbigooda ku rido waxaanu doonayno inay nala doonaan waxaanu eedeynaynaa laba oday oo halkan ka hadlay shalay oo waxaan reerku ku tashan oo aan beelaha Soomaaliland nagala mid ahayn ku hadlay hadaf xusbi bay ku hadlay maantana xusbi ma joogtay sidee dhiiga loo joojiyaa bay maraysaa sidaas awgeed dadka wixii maqlay ee annaga nagu shaabadeeyay waxaan u cadeynaynaa inaanan la qabin waayo suldaankaygii guud uu ka sii horeeyay ergada kuwa u sii habeen dhaxayay noqdeen inta ka daba tagtay iyo inta tagtay iyo inta ka daba tagi doontana waanu taageersanahay Sultan Amin Sultan Faarax Sultan ayaa annaga naga jooga oo ah beesha Ayuub suldaankii guud ee beesha Ayuub waxaanu la socdaa Sultan Daawud waxa kale oo jira Sultan Xasan waxa weeye salaadiin fara badan ayaa halka tagtay oo ergo nabadeed u jirta waanu ku raacsanahay waanu ku taageersanahay insha Allah hadii Allah yiraahdo waxa weeye reerka waa reer lagu yaqaanay magaca suldaannimo caaqilnimo chief caaqil hadii aan ka hadlo arrinka Laascaanood Laascaanood waddanku waa Soomaaliland waxay Soomaaliland tahay baanu nahay waxaanu na taageersanahay waftiga uu hoggaaminayo Sultan Daawud iyo suuntiga uu hoggaaminayo Sultan Daawud oo la socda suldaankii guud ee beelaha Ayuub Sultan Aamin Sultan Aadan Sultan Faarax waxaanu na ku taageersanahay nabadgelyada ay u baxeen waxaanan ku taageersanahay oo aanu ku taageersanahay cid wal oo nabadgelyada u baxday oo u dhaqaaqday oo ay u horeeyaan suldaanka guud ee Soomaaliland Sultan Daawud Sultan Maxamed Sultan Cabdi Qaadir iyo Sultan Aadan Sultan Aamin Sultan Faarax ayaanu ku taageersanahay
عد أنتي كذا بتك تيا أي كتيران سلطان سلطان حسن يو سلطان دولو قدومي يا قد ذا سلاطين تاع وان كوتا غرسنا وان كوتا غرسنا عد ولو مكان كسيد بتعيسى وان كسيد غرسنا وعيسى قد وعيسى أو سواء هذا اللي وان كن وان كده بتجيء أو نبتقلي هذا نبحيا أو لاس عمره بتجيء وان تغرسنا عد ولو تجيء وان تغرسنا وين نبضو أيادنا لاس عنود يهرجيس وانومد خير لاس عنود وحنلاه إنه يجرد ذا قاتن نبضة لا والله إننا مذهل قميت كأيوب أي ربيس أيوب المقعد فاضلنا آديات أي نقول تعسذين له وانا نقوم له دام هاي سلادين تا عقاشة وحكرت كا يا قويان كا أيوب إيه هالكم فديا وحانو تاجر سن هاي وان مرول بجرب تاجن هاي سلادين تايه مذهل قميت كا إسحل قامي نبضة الصعدة كم كان تجي صار آن وكم من هذا نبيش أيوب نهاي وحنا نكسر هرتشيدنا وأنا عم باريننا إنما كي شجرية مع أيوب إيش رأي تكهد لي ورباهنتا وحنا ولا هو الرقم مثلاً ومضنا ونكرر اللي قلنا أنا وحنا هاي غير كي وهو رئي إيه سلادين تودو أيسكو حل قامين هالكاتجين ما أنت نويد كارك يا سلادين تدبت هيد وأنا كأيوب نوا وأنا كم بدأ دقمت كي يجا ما أنت فديا يانو يدخل هاد لينو كم فرح سنين هو يدا كقى حسلا سعانوت كم فرح سنين قف كود من يلا سعانوت كم فرح سنين المها كوح برشواي وحان لين جرددنا ولا ليال سود ويا إرجدا سلادين تا إسكوكين تمت وحياة ثمان إنسانة وده هذا الخشية كتا جبه جبه ديكو آمد يكسو بحي شركاسي وحاور بهين تو آخريي رشيد سلان أدواء وحانو يري أغوهرين باش واحد تغسط الدار كنبت جيريو إلوو قنت حدي إلوو صاد بارو أريد تلاس عانود قف كستو كغيقاتي نبت جيري دا كلمت نهان لغوتي باش وي تاقيريسا تلاوات حدان نهو باش أيوب وحان الله من نهي سومان لامان كله من نهي وحي سومان لان تهيوان نهي إن تصدحات وحان كحال مرينا أي بيش ولادي نمان أوضيالو شلي حالي دواغا كسو يري وحان كحال مرينا ملك السوق عير دواغا سي وحان كره اللي قلينا إن وحان بيش واركتا نمان كاس نمان حسب ملعارضة واه أفايان أمو تغيروها إن باش واحد تاجرسا سلطان كي جود أو وجوه ريو بابا حي سلطان آدم سلطان أمي سلطان فارح وبابا حي إن الله سبحانه بتجيله ده كغيب قالوا أما هل ديدا ما هلا يلا إن سلطان تكلا الله سعطها سلطان داود يو سلطان حسن يو بس كبرش عيسى يو سلطان دول لما أنتوا قفقة صوح كتر أيام إيشا واحد لين كغيب قالوا إن واحد تعسيو ديرنا لما dadkii ku dhintay in la saanood ayaan dhamaan eelkoodi ka tacsiinayna waxa kaloon ku daraya ciidanka qaranka ciid aan marsiinaysa ma jirto dalka Soomaaliland goolka soo jooga oo ku halgala la saanood 300 km uu ka sheegay ciidanka qaranka marka ciid aan marsiin karto oo la garto ciidanka qaranka ka soo baxa oo taliya ciidanka iyo madaxweynaha ayni ma jirto